الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ودرسي أفراد كمذا سلسلة دي أهيد التحذير من حبائل الشيطان وأنا درسي صدحات كمذا الرباضة وحن سوق أن الرباضة دينك لكالقاته ويقشا حيالها لكالقاته وحكمذا ويقشا درسي كان مانتا وحن نغضونا مثال أمثلة أما تصاليال beecyada shariicada islaamku ay diiday sababka ay ku diidana ay tahay riba ku dhex jirta beeca koobaad waxa weeye al-muhaaqala wal-muzaabana saxiix muslim waxa ku sugan xadiis jaabir ibn abdullah oo nabiga ka warinayo sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhu saxaaba oo nabigu uu diiday naha anil muhaaqalati wal muzaabana nabigu wuxuu reebay muhaaqala iyo muzaabana maxay kala yihiin muhaaqaladu waxa weeye min alxaqli ka timido badar sabuul ku dhagan galeydii iyo masagadii iyo qamadigi iyo raashinka sabuul kale oo sabuulkiisi ku dhagan iyo nuuciisi oo inta mar hore la guray oo la qalajiyay la beegay dhulka yaalo in la isdhaafsado 10 koombo oo qamadiyo hor dhulka taalo la beegay waxa lagu bedelanayaa qiyaastii 10 koobe wax lagu qiyaasay oo geedkeedii saaran beecaas waa xaraam sidoo kale waxa la mid ah al-muzaabana timir dhulka taalo la beegay timir geed saaran in lagu iibiyo ama zabiibka oo dhulka yaalo la beegay ayaa waxa lagu iibinayaa cinabkii oo geedkii saaran labadoodu marka midna timir iyo waxa loo adeegsadaa zabiib midna geedihii kale oo thimaartii kale loo adeegsadaa laakiin si guud waa isku midoo cunto dhulka taala oo la beegay oo la yaqaano qiyaasteeda iyo mid geed saaran ama sabuulkii ku dhagan oo la himileeyo indhaha laga cabiray in la isku iibiyo way macnuhu labadaas beec nabigaana diiday sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ibn abd al-barri asagoo cadeynay al-muzabanatu macnaaha muzabanada waxa loola jeedaa bay'u kulli macluumin bimajhuul min jinsihi in la isku iibiyo shay la yaqaano oo iyo mid aan la aqoon oo indhaha laga cabiray oo hadana isku jinsi ah oo min al-ma'kuli wal mashrub wixii la cunayay ah wakadalika kullu ratbin biyabis sidoo kale waxa la mid ah wax kasta oo qoyan oo mid qalalan oo jinsigiisa lagu iibinayo sababka loo diiday waa maxay cuntadaanu sidii aan soo tilmaanay darsigii hore waa noocyada ribada gasho labada shay oo ribada gashana waxa shardi u ah markii ay isku jinsi yihiin inay islana eg yihiin markaasna la kala qaato inay isla eg yihiin lama hubi karo si kasto indhaha looga cabiro mid waa la beego waa la yaqaana midka kale tana waa indha ka cabir qaacidaduna waxay tahay culimada markay baabka ribada ka hadlayaan qaacidooyin ay leeyihiin waxa kamid ah qaacidooyinkaas al-jahlu bit-tasaawi kal-ilmi bit-tafaadul in la garawaayo labada shay ma isla egyihiin abooyo ma islaama eka oo jaahil laga yahay iyo in la og yahay inay kala badan yihiin baabkan markii la joogo waa isku mid sida ay xaraam u tahay ayagoo kala badan in la isku iibiyo waxa ayadana xaraam ah ayadoo la isla leeyahay ama kala badan yihiin ma waa isla egyihiin oo aan la hubin in la isku iibiyo waxay leeyihiin qaacida kale oo dhahaysa la yajuzu bay'u ratbin min al-mat'umati biyabis min jinsihi ma banaana shay qoyan iyo mid qalalan oo kamid ah cuntooyinkii la cunayay oo hadana isku jinsiga in la isdhaafsado la isku iibiyo xaraamnimadeedana la iskuma khilaafin bal ijmaac waxa soo raray ibn battal in xaraam tahay iyo culimo kaleeto waxana loo dalishaday xadiiskaas jaabir iyo nusuusta lamida oo dalaaladaas oo kale laga qaatay bay'a labaad oo culimada islaamku ay yiraahdeen waa xaraam waa bay'u al-wafa بيع لرا بيع الوفاء حنفية وحي يقانين بيع الوفاء وحي يقانين بيع المعاملة وحي يقانين بيع الأمانة وحي يقانين بيع الطاعة مالكية وحي يقانين بيع الثنيا شافعي وحي يقانين بيع العهدة معنيه سوحيه وحا الله يصداف صنايا لعاق إيا بديعه مركا الله يصداف صدو قفكي بديعة لها oo lacagta qaatay ayaa shardi xiranayo wuxuu leeyahay lacagtan mar alla markan ku soo celiyo
وإن بدعيد إيسو عريدة شرطي waxaan wax ku kala gadanaynaa hadda lacagtii ana qaatay badeecadaydiina adaa qaatay haddaan lacagtaada kuu soo celiyo badeecadayda waa ii soo celinay maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada agtooda waa ka xaaraam laakiin xanafiyada waa isku khilaafeen dhowr qowl ay kale yihiin qaarna waa xaraam ay dhiheen qaarna waa banaantay marka baycaas ma banaana sababkuna waa maxay laba xaalo ayuu ku dul wareegaya inuu yahay salafun jarra manfacatan wa huwa riba qaacida waxaa jirta culimada markay ribada ka hadlaan isticmaalaan oo la yiraahdo kullu qardin jarra nafcan fa huwa riba dayn kasta oo nafci u soo jiida qofkii daynka bixiyay qofna daynka waa qaatay midna waa bixiyay qofkii daynka bixiyay nafci kasta oo u soo laabta oo aan ahayn dayntii laga qaado in loo soo celiyo ee nafci kale hadduu ku soo laabto nafcigaasi waa ribo bimacna waxay noqonaysaa qofaa wuxuu yidhi $1 idayn waxaa tiri $1,000 qaado laakiin gurigaanan waxaan rabaa inaan sii deganaado asbuucan gurigaas adigu ma lihi aan sii deganaado $1,000 qaado waqti hebelna ku soo celi kaliya waxaad ii fasaxdaa inaan joornaalka ku qoro inaan kunku daymiyey $1,000 qaado laakiin gaarigaagaanaan sii wadana asbuucan nafciyaa u soo laabtay nuucu raba ha aada nafcigaas daynkiisiina waa suganaya waqtigii loo qabtay buu ku qaadan doonaa marka dayn kasta oo nafci u soo jiida qofkii daynka bixiyey waa ribo haddaba marka meeshan waxa ka muuqda wax kala gadasho maahan afkaa la yidhi waxbaa laga kala gatay maahane qofaa wuxuu qaatay lacag dayna lacagtii dayna markuu baxshay ninkii daynta laga qaatay badeeca loo dhiibay badeecadiina waa kusii intifaaca guri hadduu ahaa waa deganaana gaari hadduu yahay waa kora hadduu lacag yahay hadduu yahay wax kaleeto si kasta ha ugu intifaace hadduu xoolo yahay waa sii maala yacni badeecadan wuxuu u haystaa inuu kusii intifaaco inta daynkii looga keenayo laakiin afkaa laga yidhi waa beec beec xaqiiqa ma ah macnaha labada ku dul wareegayo culummada ay ku cileeyeen wuxuu yahay liannahu baycun wa salaf baycun iyo salafna isma raaci karaan macnaha in beec iyo dayn isku mara hal caqdi laga dhigo lama ogola marka labadaas meeloodba xaaraamu ka yahay leeyihiin jumhuurtu buyuucda sharcigu uu diiday waxaa ka mid a baycul ciina mid leeyahay baycul ciina macnihiisu wuxuu yahay aniga waxaan imaanayaa nin dukaan lahan u imaanayaa waxaan ka rabaa inuu idaymiyo $9,000 $9,000 iga yeeli maadaan iraa lacag isii waxaan leeyahay badeecadan iga iibso 10,000 iga sii badeeca isaga uu haysto aan leeyahay iga iibso 10,000 iga sii laakiin sanadka bacdi aan bixina lacagta badeecadan haddaan qaadana haye qaado badeecada marka xagga dhigto aan leeyahay waa ii xaraashi 9,000 ma iga siisane adiga 10,000 waa igu qoran yahay sanadka bacdi aan kuu keena badeecadana hadda ii beeca ma iga xaraashane 9,000 ma iga siine isagaan ku celina 9,000 aan ka qaadana awal baan uu 9,000 oo lacag aan doonayay hadhowta markaan u soo celinaya kunan u saaraho 10,000 ayadoo ahaan u keena waa xeelad lagu banaysanaya ribada baycul ciina la yiraahdaa cayn iyo cayn lacag iyo lacag la isdhaafsanaya sida xaqiiqada 9,000 hadda uu qaadayo qofkan iyo 10,000 dhowr bilood ka bacdi la keenayo weeye waxa la isdhaafsaday ee badeecadan dan lagama lahayn meesha la soo gali baycul ciina la yiraahdaa waxa ku soo arooray xadiidkii Abdullah ibn Umar wariyay Abu Daawud iyo Ahmad nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam idha tabaya'tum bil ciina wa akhadhtum adnab al baqar wa raditum biz zar'i wa taraktum al jihad sallata Allahu alaykum dullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum marka aad ku dhaqantiin afartan dhaqan oo soo socota oo ay kamid tahay inaad ciinada wax ku kala gadatiin ilaahay dulli dusha idan ka saari doona dulligaasna ma ka baxaysiin ila aad diinkiini saxda ha u laabatiin oo xaraamtan iska daynin ay kamid tahay in wax lagu kala gato bay'ul ciina marka suurada kalena waa leeyahay laakiin suurada ugu caansan ugu mashhuursan waa noocaas buyuucda sharcigu diiday waxa kamid ah bay'atani fi bay'atin laba beec oo hal beec isku la jira culimada tafsiirkeedu muxuu yahay laba beec oo beec isku la jira waa maxay macnaheedu dhowr qowl ay kaleeyeen culimadu
waxaa ka mid a in la yidhaahdo badeecadan waxaan kaa siinayaa $1,000 oo hadda aad isiinaysid ama 1,500 oo dayn ah. laba beec meesha ku yaala. jumhuurtu waxay leeyihiin haddii la kala cadeeyo yidhaahdo 1,500 aan ku qaadanaa waana iska bixina waana dayn oo la cadeeyo, ama la yidhaahdo maya haddaan kala qaadanaynaa 1,000 bixina oo warkaasi labadii beec inta la kala fasliyo mid uu soo haro midna meesha laga saaro beecii sax uu noqonahay leeyihin. jumhuurtu saasay qabaan. culummo qabta marba haddii laba beec meeshan lagu soo dhigay badeecadan laba qiime ribadii weli waa taagan tahana waa jiraan, waana qowlkooduna waa xoog badan yahay weliba. waxaa ka mid a suuradaha ay leedahay albaycataani fii bayca inaad tiraahdid gaarigaygaanaan kaa gadaa waxaan kaa siinaa $3,000, laakiin waxaa shardi ah adna inaad iga gadid booskaagii meel heble ku yiilay oo aad iga siidid $5,000. laba beeco isku xiran. si kastaba ha ahaato nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu nahiyey oo reebay laba bayc oo hal beec ku wada jira. adduunka haddeer mucaamalaadka ka socda waxaa ka mid a waxa la yidhahda al-iijaar almuntahi bitamliik. waxaa leeyahay gurigaana lagaa kiraynaa 10 sano kaa kiraysnaana bil la arkana $4,000 aad bixine 10ka sano markay dhammaatana adaa iskale waa milki. markii hore suuradda wuxuu u muuqdaa inuu iijaar yahay, ugu dambayntiina wuxuu ku dhammaanaa guriga inaad adigu yeelanaysid. taasaa ka mid a xaaraam wey. laba beec oo beec iskula dhex jirta inay xaaraam tahay ijmaac waxaa ku soo raray imaamu nawowi iyo ibnu rushdi iyo hayruhuma. buyuucda sharcigu diiday waxaa ka mid a baycu lkaali'i bilkaali, dayn in lagu iibiyo. laba shay oo daynaha la isdhaafsana wax la kala qaatay ma jiraan. waxaan kaa gaday gurigayga waxaan kaa siiyey $20,000. 20,000 waxaad ii keenee insha allah 3 bilood ka bacdi, anna guriga waxaan kugu wareejinaa 5 bilood ka bacdi. labadiiba waa madlan yihiin bay dayn lagu gado. suuradaas kaliya ma leh, suurado fara badan ay leedahay, laakiin sideedaba mar haddaan wax la kala qaadan dayn lagu iibiyo waa xaaraan beecaaso. waxaa ijmaac ku soo raray inuu xaaraam yahay beec dayn lagu gado imaamu axmed, ibnu lmundir, ibnu qudaama, imaamu nawowi iyo hayruhum. adilada loo daliishadaan waxaa ka mid a xadiidkii cabdullaahi ibnu cabaas man aslafa fii tamrin falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum. nabigu uu yidhi sal allahu alay slam qofkii timir macnaha ay aad u kala gada jireen sanad iyo 2 sano ayaa qofkan lacagtii loo sii hormarinaa. marka iyadoo saa u kala gadanaya nabigu madiine yimid sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri qofkii marka timirta gadanaya oo labadii inta la yiraahdo ninna lacagta loo hormarinayo qofna uu timirtii suganayo falyuslif ha hormariyo fi kaylin macluum beeg la isla yaqaan wa wazlin macluum ama miisaan la isla yaqaan ila ajalin macluum waqti la isla yaqaan ku xiran. falyuslif marka xadiidka meesha laga delishaa waa halkaas ha hormariyo, macnaha labadii shay mid uu hormarina ma ahane labadii hay la isla daynto macnaha ma soco karto. beeca ugu dambeeyo aan miisaalinayna waxa weeye bay'u tacaami xataa yajriya fiihi saacaan. mas'alo la yiraahdo cunto aad soo iibsatay inaad sii iibido lama ogola adigoon beegan. hadday cunto la beega tahay, hadday wax la miisaamo tahana waa inaad miisaamato. wuxuu yidhi Cuthmaan radiyallahu canhu waxaan timir ka gada jiray qolo yahuudaho la yiraahdo reer banu qaynuqaac, ka bacdina waa gadi jiray inta ribix saarto. markaasaa nabiga arrintii uu maqlay sallallahu alayhi wasallam wuxuuna yidhi yaa Cuthmaan ida btacta faktal. Cuthmaanow markaad wax soo gadato iska beeg, wa idaa bicta fakil, markaad iibisana beeg. anaha laba beeg alla iska raba. midkii hore tood soo gatay markuu soo gadanayo waa inuu beega, marka dambe uu gadaayana kan kalena waa inuu u beega. sababtoo ah inuu qalad ka dhacaya dhici karta, waa bini aadam markii hore in wax la qalday. haddii labada beeg kala badnaadaana laba raashin oo la isku gadaayo riba imaanaysa. cilada lagu diidayna culimmadu dhowr sababay sheegeen. qaar waxay leeyihiin beeca hore ma dhamaystirmi karo haddii aan aan wax la beegin oo qofkaana wax uu gatay inta yihiin uu saaqoon. beecii hore tanba dhamaystirmin wax aad lahayn aad gadaysaa man hadda beegan adigu. qolana waxay ku cileeyeen waxa dhici karta beegii hore inuu qaldamay oo beega labaad saasay ku cileeyeen. si kastaba ha ahaatee lama ogolo adoon iska beegin inaad soo gadato, adoon beegin inaad qof kale ka iibido lama ogolo. labadaas beeg waa in la helaa.
وإلى هنا نقف إن شاء الله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.